inka badan 100 qof oo isugu jira shaqaalaha waaxda hubinta iyo tayada qalabka dhismaha ee wasaaradda howlaha guud ardayda jaamacadaha ee ku shaqeeya laabka ee xifradeyaal ka socday qaar kamida jaamacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa ka faa'iideystay tababarkan oo socday muddo bil ah iyadoo munaasabada xiritaankan ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda iyo masuuliyiin kale agaasimaha waaxda hubinta iyo tayada iyo qalabka dhismaha ee wasaaradda howlaha guud Cabdikariin Xasan Daahir iyo qabiir sare Maxamed Cadil Axmed أحمد رادكا أيا ها معلنكي عشر كبحين يكنا سعودي جامعة دا عربتا يا شرحيا أهمية دولة يا يتوبركا Everyone wants to know and everyone is eager to understand so you made my job very easy and I واتباركي أغوري سوماليا نوعي شوكلا اللي وقبتو واتبار أغوبرنا يوحي هذا accreditation quality control standards وتابر خبير سرى وحفيز كجامعات عربية quality control وبحناي بقول يتدوي توقف وطئة كتاب قاتي البروغرام كان كوي الوطن عشان أبو سعر أحمد محمد إيمان وهاجاسيما جودي وزاردة هولها جودي ديبوريسكا حكومة الفدرالية الصومالية يا شيخي إن هبنت تيادة قلب كديسمها اللقو بلارين دونو gudahan dalka barnaamijkan mudane wasiir sida aad ogtahay aad nagu amartay sida aad adiga ma taqaana ee nagu hagaa nagu lead gareysay barnaamijkan waa barnaamij intaan ku ekeen waay oo si socon doona quality control ka qalabka dhismaha Soomaaliya oo la controlayo tayo loo yeelay ayaa hadoo alle idmo naga caawin doona marka waa bilowgii jaamacadaha iyo shirkadaha quality control ka lehna taa sidaan usulaan ba qaadni waaye waxa la rabaa waxa la hagaajinayo waxa waaye dalka oo dhan waaye marka waxaan rabnaa in goboladan aan u gudbino oo maamul goboleedyada deegaanadaasna quality control kood uu gaaro wixii wanaag wasiirka howlaha guud iyo dibuliska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed aadan macallin maxamed soomaali ayaa uga mahadceliyay ururka arag oo ka tirsan jaamacadda carabta iyo hay'adda yuneedo oo iska lahaa hirgelinta tababarkani waxaan rabnaa ururkan arag ka wasaarad ahaan waxaan qaybaan kanaa xubinaan kanaa waxaan ku biirnay february 2021 taasaa keentay marka qabiirka in loo soo diro standardiska ay ku shaqeeyaan jaamacatul carab ururkan jaamacatul carab wuxuu u qaabilsan yahay quality control qaybta tayada standardiskooda in ay noo keenaan oo ay nagu tababaraan wixii naga dhimanay arkaan waxaan haysanana ay ogaadaan qaar kamida ka faa'iideystayaasha tababarkan ayaa sharaxaya doorkoodii ku aadan tababarkan sare lagu qaaday aqoontooda iyo sida ay uga faa'iideysteen waxaan rabaa inaan ka dhaho hal kalmad kaliya ee wasaaraddu waxay sameysay wax fiican loo baahnaa wadankan uu baahnaa wax badan wadanka waxyaabaha ka maqan uu ka mid ahaa in la helo quality control hadii aan lahayd jaamacadaha hadii aan lahayd shirkadaha dhismaha anigoo ku hadlayo magaca shirkadda Anfal iyo shirkadaha kale oo ka soo qayb galay arrintan waxay noo ahayd janis weyn farxad inoo ahayd dabcan waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan in hore loo sii wado wasaaradda howlaha guud oo xubinka ururkan kuna biirtay 3 February sanadkan 2020 oo ay ku midaysan yihiin wasaaradaha howlaha guud ee jaamacadda carabta maadaama Soomaaliya ay xubin ka tahay jaamacadda carabta Cabdirasaaq Sheekh Ibraahin Sheekh iyo warbaahinta qaranka Muqdisho